maalilan laba qaybood baa loo qaybiyay qaarna xuduudiga ciidanka qaranka lahaa baa lagu cabburnay muddo sanada oo taageerayaashii xisbiga wadani bay ahaayeen intayadii xisbiga kulmiye loo tirinayayna jalaafo siyaasadeed ayaa lagu dilay mar allaaliye markaanu aragno in qarankan iyo dalkan meel qaldan ku socdo bayjka madaxtooyada Soomaaliland waxa loo soo dhigi jiray sawir loo oranayo madaxweyne maanta faras buu fuulay maanta madaxweyneheenu uu rooray halkaasaa biriga lagu qabanayay marka jalaafooyinkaasaa loo dhigo lixdaas sannadoodba waxaanu ku jirnay khuuri aanu ku jirnay imika shantaa bilooda xisbiga wadan hawshiis aanu galnay ayaanu dareemaynaa nolol siyaasadeed intaa kadib hal baan leeyahay taageerayaasha xisbiga wadani halla waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga kulmiye kulmiye ka horreysiinaya taageerayaashiisa oo soo soo macasalaameynay muddo shan sano ka hor reer kulmiye waxaan leeyahay saaxiibayaa dee murashaxad isheysan ilaa hadda waa madaxweyne biixi madaxweyne biixi ilaa hadda wuxuu ku mashquulsan yahay inama reer somaliland ah oo aan dembi geysan oo ganacsigoogii nool maalmeedkooda ku jira in la iska xiro annaguna haddaa nahay taageerayaasha xisbiga wadani ee cusub ninkaanu wadnay waxa weeye waa madaxweynaha murashaxa ah ee shantaa biloodba ku mashquulsanaa sidii xeerarka doorashooyinka dimuqraadiyadda somaliland oo weliba wax weyn ka tariya dowladnimadeena uu shantaa biloodba waxay biyo culista u fadhiyey oo si dowladnimadeen iyo doorashooyinka ay u dhaqaaqi lahaayeen u fadhiistay ee waxa weeye lixdaa bilood shantaa biloodba hawshaawday ninna dowladnimo ka shaqaynayay ninna inama reer somaliland u faldembiyood geysan waxa weeye xirxidhayay waana la kala tegay orod sare maaha hadalka hadalka soo gaabaa la leeyahay waxaan leeyahay waxa weeye tareenku u dhaqaaqee halkaasay noo ballana isbeddel bayn u baahannahay midna ku darsada oo xisbiga iyo xukuumadda dhacaysa laba shay baa lagu gartaa golaha guurtidoo ka hor yimaada iyo deegaanka gabile iyo koodburoo ka hor yimaada xukuumadda xisbiga sii gabaabsiga intaasaa lagu gartaa taariikhda somaliland 1999 markii golaha guurta la aasaasay waa markii ugu horreysay golaha guurta mucaarad noqday maxay sheegaysaa in somaliland madax ilaa mijo in dhibta xisbiga kulmiyo xukuumadda ka dhalatay ay wada taabatay marka meel ay jibroobo kore golaha guurta meel ay ka hor yimaadeen xisbigaas uu ku macasalaameeyey ciday raacaana waa fawsiga guul siyaasadeed abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada su kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudnaanayo hadal bagam hagarina ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmel soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban.